وفتيغي ووركا عيا وسيركا ريما قدا سومالي لانا يامان تاكا قيب غلي مناسبت بالادان اللغو قبتي ديگان كا عيدا بو كترسن قبل كسرار تاسا لغو ساف ميري شقاق لبار دايا ولا لا دحتا لي مدهال سريكو دوادا تاسا كدالا تي ويرر كي لغو قادي سلديغا دحي مغالا دا عينا با هل كاسا وكو كيريو الله ونحار استيت تليه سلديغا عينا بي قبل كسرار وحانا مناسبت داني لغو ساف ميري شقاق داني كاسا قيب غلي وسير wasaaradda arrimaha gudaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga yaraha iyo dalxiiska hawlaha guud iyo guriyeynta duulista iyo hawada salaadin wax garad kala duwan oo ka yimid qaar ka mid ah gobolada Soomaaliland waxaana ugu horeeyba munaasabadani lagu kala wareegay xoolo dhan 314 geela iyo lacag ku dhawaada $10,000 Mareykanka taas ay soo tubeen ardaagii lagu xukumay oo loo qabtay muddo 5-4 cishaa kana soo horeysiyay waqtigii loogu talagalay islaam mar ahaantaana ku bixiyey muddo sandan cisha ah munaasabadan ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay barasaabka gobolka Saraar mayrka degmada Caynaba gudoomiyihii guddida dhexdhexaadinta labada arda Caaqil Daawud sultaanka guud ee bariga magaalada Burco sultaan Yuusuf sultaan Siciid Xaaji Ducaale iyo sultaan Qoda Xaaji Jaamac iyagoo dhammaanba u mahad celiyay labada arda ee walaalaha ay halka nabadda ku wada qaatay iyo xoolaha aynu isa siinay iyo gudira aynu qabannay iyo waxaa isu yimi iyaga oo sabab ahaa haddii maalintii dilku ka dhacay ay yara dil sameeyaan shaaskaasu inooma yimaadeen iyo karaamada ilaahayna waxaa dil ka baryayaa wixii ka dhigtayna inuu jannadii geeyo wixiina noola sharafka ahay siiyo hala adkeeyo sidaa loo walaaloobay lagu walaaloobo dadka kalena ha ku daydeen dambaantii waa mahadsantihiin waxaan ku soo gaabinayaa nabadii caano nabaday roobay nabaday roobay asalaamu calaykum waraxmatullahi halkan waxaanu ka xukunay maalintii hore 314 geela oo dhagaa 5-6 calaad oo lacag ay markaa maanta dhammaan 314 calaad iyo 5-6 lacag tahaaba waxay ku diyaar yihiin madashan aynu fadhino ayay diyaarsan yihiin mahadnay ilaahay baan una qeyna wixii inagu soo baxana annagaa xilka qaadnay ee go-aankana horaan u qaadanay waxa weeyaan intaa la sheegay ee halkaa lagu sheegay in geelii iyo xoolihii lala kala wareego waa diyaar baanu u nahay oo reerku uu yahay ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cad iyo wasiirka hawlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaana u mahad celiyeen labada arda ee walaalaha ee nabadda ku wada fadhiya munaasabadan iyagoo u xusayna nabadda iyo sida ay qaaliga u tahay waxaan kale oo walaalad yar ugu mahadnaqayaa beesha wax loo tirinayay ee sida wanaagsan ee tolimada ah muddadii gaabeed halkan uu ka farday bil iyo waxooda ka hor ka soo horreysiyey waqtigii aanu u qabannay runtii waxaa maanta muujiseen nabaddu sida qiimaha u leedahay iyo sidaa waxuga qaban karaysaa waxa way dhacaan bini aadanka horena way u dhacaan dibna way u dhici doonaan laakiin wax waliba waxay qiimo ku leeyihiin sida looga shaqeeyo ama sida wax loo qabto ama ummadda meeshaa ku nool sida ilaahay xikmadda u siiyey bay ku xiranta anna mid baan ka noqonayaa maanta intaa geel ururinaysay anna col baan ururinay runta markaa idiin sheego balanteenaan ahay haddii aa keeni weydaa muddadaa ku keeni weydaa ayaan col idin geliyaawe colkii aana maanta beri baan u jeedinayaa xagga waa galbeed baan u jeedinayaa iyo hawl oo waan ka jeedinayaa bari raggay ku socdaan ba hawla haysaa waxaan weli xusuus lahay gudoomiyii hore degmada aynaw hadda horteeda fadhiya hadalkii uu maalintii halkan ka jeediyey wuxuu yidhi hadal ee runtii ana adigu dilay oo aan qaatay sida ay tahayna u furi doonto annaga maanta xoolo qolistu waa afana dhibi bayaan buu laakiin waxaa noo daran oo aanu doonayna wax walbana kuma daranaa nabad waxaan filayaa maanta ee ballanqaadkii ay sameeyeen way وبرواق هذا محمد تلفاشنك عالمي غا سومالي شانل مقالة عينبا